wixii la filayay wax ka badan ayaa qabsoomaan aaminsanahay madaxweynaha waa ku taageerinaa inta ay diinta islaamka in laga baxo madaxweynaha gar iyo gardaro waa wadanaa waxaana ku taageerinaa inuu shabaab ku garaacay oo ku garaacay wax allaala wixii mucaaradda tasuurka horfadhiyey yaa marka dalkaana waa dhaqaaqay daneysta iyo in gabar iyo dad la dulmiyo iyo in dad ismaaleed xaqooda la dhaco iyo waxa waa laga tegey dadka madaxweynaha mucaaradda waxaan leenahay madaxweynaha mucaaradkiisa waxaa ka qaadiyey waa dembi kaliya dadkan hadda taageersan madaxweynaha waa dhallinyaradii maanta gaaray ka soo baxa boosaaso lasoo shabaab arag oo tuugo arag wuxuu tegay cala duul waxyaabo badan waa qabsoomeen waxyaabo badan waaga waxa waaye waa dhiman yihiin dhallinyahaarna waa taageersan hadda anigu waxaan diyaar u ah inaa beeka ama aan isku duubo siliskiis ee shabaabna ku garaacay albuur maxaa u qabsoomay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud dowladda wax badanaa u qabsoomay runtii oo igu horreysa la dagaalanka argagixisada oo meel fiican laga gaaray aan rajaynayo in dhammaystirkeedii oo hadda miiska saaran yahay runtii arrintaas waa guul la taabo kara weeyaan bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa cali nuuriye waxaan ku suganahay degmada guraceel ee gobolka galguduud waa mahadsan tahay cabdi nuur waana kuu mahad celinaynaa adiga iyo telefishinka qaramkaba madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo dabcan ay u dhammaatay sannadii labaad waxaa qabsoomay wax aad u fara badan oo aan la soo koobi karin oo aan isleeyahay inta hadda dowladdu jirto wax ka badan yacnii markii loo fiiriyo wixii la filayay wax ka badan ayaa qabsoomaan aaminsanahay waxyaabaha qabsoomay waxaa ka mid a la dagaalanka argagixisada oo meel fiican maraaya waxyaabaha qabsoomay waxaa ka mid a dayncafinta waxyaabaha qabsoomay waxaa ka mid a cunaqabatayta hubkii la qaaday waxyaabaha qabsoomay waxaa ka mid a in dhaqaaluhu kor u kacay waxyaabaha qabsoomay waxaa ka mid a shirkii golaha wadatashiga qaran oo joogto noqday waxyaabaha qabsoomay waxaa ka mid a xasilooni siyaasadeed oo la dareemay waxyaabaha qabsoomay waxaa ka mid a shaqo abuur dhallinyaradu heshay run ahaantii waxaan aaminsanahay dowladda hadda jirta madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ka yahay madaxweynaha waa xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu habboonaa ay ku soo aaday waxaana rajaynayaa inay halkaas ka sii socon doonto hadda waxaa soo gebagabeeyey maalintii shalay ee 17-kii May shirkii golaha wadatashiga qaran waxaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku bogaadinayaa in halkaasi laga soo saaray qodobo muhiima oo ay ka mid tahay dastuurka in la dhammaystiro arrimaha dibadda aan ka hormarno hadday tahay broseskii socday oo deyncafinta waxbaa ka qabsoomay dhammaystirkeedii hadday tahay ka mid noqoshaha bariga afrika waxbaa ka qabsoomay oo arrin muhiima ayay ahayd haddii ay tahay cunaqabataynta waxaan isleenahay saddexdaas waa saddexda ugu waaweyn waxaa la dhahaa mukhtaar axmed cali daahir waxaan joogaa galmudug khaasatan degmada guraceel madaxweynaha xasan sheekh xurmad leh laba sano kabacdi waxa uu qabtay qof walba oo caqlilo waa fahmi karaa xataa urjiifka caloosha ku jiraa fahmi karaa sida xaqiiqda madaxweyne xasan sheekh wuxuu qabtay marka koowaad wuxuu ballan qaaday inuu dastuurka dhammaystira madaxweynuhu waa fuliyey deyncafintii madaxweynuhu deyntii waa cafiyey la dagaalanka argagixisada oo ugu muhiimsan madaxweynuhu waa ku guuleystay hadda waxaa noo dhiman keliya oo maantay aan dhihi karnaa madaxweynaha u dhiman in galmudug wax yar ciraf yar ay ka joogaan nimankaa laga dhammaystiro iyo jubbaland iyo koonfur galbeed madaxweynaha waa ku taageerinaa inta ayan diinta islaamka in laga baxo madaxweynaha gar iyo gardaro waa wadanaa waxaana ku taageerinaa inuu shabaab ku garaacay oo uu ku garaacay wax allaala wixii mucaaradda tasuurka horfadhiyey yaa marka dalkaana waa dhaqaaqay daneysta iyo in gabar iyo dad la dulmiyo iyo in dad ismaaleed xaqooda la dhaco iyo waxa waa laga tegey dadka madaxweynaha mucaaradda waxaan leenahay madaxweynaha mucaaradkiisa waxaa ka qaadiyey waa dembi kaliya dadkan hadda taageersan madaxweynaha waa dhallinyaradii maanta gaaray ka soo baxa boosaaso lasoo shabaab arag oo tuugo arag wuxuu tegay cala duul muqdisho madaxweynaha maanta waxa dhiman waa inuu la dagaalanka argagixisada xoojiyaa keliya hadda wax kale nooga dhiman dalkan ma leh yaa ka dhallinyahaarna waa taageersan hadda anigu waxaan diyaar u ah inaa beeka ama aan isku duubo siliskiis
شابنا كو قرعي البور. بسم الله أنا مقعي عبد الرساق عبد الله السيد كنا مقع دير عبدون ترو وحن كنا الله هاي قل مذوك قاسم دقمده قرعي استاذ عبد النور ما سنت هاي وحن قلوا هاي تلفشي قرنكا وحياه بدن واقف صومين وحياه بدن واقف حوا ودمينهن ودود إن الله هاينا ورجينا وحياه بيقف صومي هدي عن وحي يركز وطا تابتو إن دين عفنتي سو سعوتي مدودة دير قدما يستري إن وحاك لو كميدة إن عنقبتين تلاقي قادة هبكا سيدو كالتو وحاك كميدة إن لدقالن كارج حسدا واجا أوصان سيدي لربي أسعون أما أسوس أف جرمين مدحوينوه مركي لدورنا أي وحيا بيه أو أتكاي أو كان بين كيسو كودنا حكميدة دين أرج حسدا لدقالما أيو sidoo kale to dastuurka dhameystirayo in marka waxaan u baahanahay la dhameystiro dagaalanka argagixisada waxaan rajaynayaa intaas la qaadan doono waxyaabaha la qabtay iyo waxyaabaha la qabsoomin saasi ay kaliye waan maasta wareeyay.